wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa dowladda iraan oo hanjabaad culus u jeedisa yuhuudda iyo maraykanka isla markaasina sheegtay haddii aysan xabadda iyo duqaymaha ka joojin marinka kasa ay la kulmi doonaan duqaymo xooggan oo kala duwan wasiirka difaaca iiraan ayaa hawada u soo mariyey dowladda maraykanka iyo dowladda yuhuudda asigoona ku sheegay xasuuqa haddii ay sii wadaan ayagana ay la kulmi doonaan weeraro cir iyo dhul ah ayuu yidhi hadalkaan kasoo yeerawasrkadifca ayaa keenaya kadib markii shalay wasiir ka tirsan yahuudda uu sheegay in marinka kase lagu dhufto nugneer hase ahaatee xiisadaha looga soo hor jeeda yahuudda oo caalamka ayaa koras kusii qaadaya banaanbaxyo aad u waaweyn ayaa ka dhacaya duniyada inteeda badan in ka badan hal milyan oo qofood ayaa ku bannaanbaxaysa jakaarta caasimadda induniisiya dowladda qadar ayaa hanjabaad culus u soo jeedisay kadib hanjabaadii ka soo yeertay wasiir ka tirsan yahuudda dowladda qatar ayaa cambaaraysay hanjabaada israa'iil ee ku aadan in ay ku duqaynayso marinka kasa hubka nugneerka wasaaradda arrimaha dibadda qatar ayaa si kulal u cambaaraysay hadal ka soo yeedhay wasiir ka tirsan xukuumadda gumaysiga isra'el ee ku aaddan hanjabaadda ah in marinka kasa dukum daakum laga dhigo kadibna lagu duqeeyo hubka adduunka gumaada

سكست هاتة خدر أيقوب بغضي إن دي الشعب كا إلقو حسوق يا مرن كقصو أي إسرائيل جوجسو دقي مبا أن إيا خلق الكويمة إزجار سينت يا أديج إنترنت كا مرن كقصو وريها الجزيرة أي سوشيجيا إن إزجار سينت يا إنترنت كا لججر يا مرن كقصو كدب دقي محوجن جوجين تاني أي كسو بيج متي إيا دو عيد ما دو جميس إسرائيل أي حوجين دولان كا أي كهيان ديجا نذا كلدوان يا مرن كقصو xukuumadda kasa ciidanka qabsaday ayaa bilaabay fulinta hanjabaadyo ka dhan ah isbitaalka ku yaalla marinka kasa xukuumadda marinka kasa ayaa sheegtay in ciidamada yuhuudda ee ku sugan marinka kasa ay bilaabeen fulinta hanjabaadyo ka dhan ah in isbitaalada halkaasi ka shaqaynaya gebi ahaanba la xidho wasaaradda caafimaadka ee qasa xasuuqa ka dhacaya bartamaha marinka kasa wax la fiirsan kara ma ahan yuhuudda duqaymaha ay ka waddo marinka kasa aad ayay u sii xoogaysteen afhayeen u hadlay militariga israa'il ayaa sheegay in qaybta soddon iyo lixaad ee gaashaaman ay garaaceen xeebaha badda ee marinka khaza dab xooggan ayaa ka kacay كدي مركي مدافيع يا بمبانوين آدو آه علو سايكو قراعين مرين كاقسا ورياها الجسيرة يا صوشيغي إن دبقو كاكعي وخوي قلبيت اي مقالة قسا كدي عيد مدى يهود اي ديغان كاسي كدو قيين يا بمبانوين آدو آه علو سايكو اسلام مركاسين الدنيا مبنوع كاه ورياها يا صيدو كلاشيغي إن عيد مدى قميسيك إسرائيل او رساس كريد يا قوبة كويا لا مرين كاقسا اسلام مركاسين هالكاسي سورة قل إن لغو سوال لابتو حالة دي تدوبة دي أكتوبر كوحيغين كالت تلياه أمنيغا قران اي كا ايا إيه بي سي إن اي سنجيرين قاب بلوغو لابن حالة دي تدوبة دي أكتوبر لتلياه أمنيغا قران قرن مريكن كا أنت انتا فلسطيني انت واي إن مستقبل سياسة ديت او عصب دقال ككدب تاسو تاس او تهي مركي شعب كاسي لحسوق ايا ارين تاسي لدجين ra-iisul wasaaraha yuhuudda ayaa soo hadlay ayaa sheegay in aysan xabad joojin ka dhici doonin marinka kasa haddii aan loo soo celin maxaabiista yuhuudda ee ay xamaas ku hayaan marinka kasa toddobadii oktoobar ee lasoo dhaafay halkaasi laga qafaashay waxaan rabaa in aad ogaato in uu jiro hal shay oo aynan samayn doonin ma jiri doonto xabad joojin haddii aysan soo laaban afduubayaashii netanyahu ayaa yidhi intii lagu jiray booqosho oo ku tegayay ramoon erbas waxa uu intaasu ku daray sida xafiiskiisa uu ka soo xigtay qoraal uu ku yidhi labadeena cadowgayaga iyo saaxiibadayda waannu sii wadi doonaa ilaa aan ka adkaanno xamaas ma hayno beddel kale ayuu yidhi saacadihii la soo dhaafay israa'iil ayaa bannaanbaxyo ka dhigaya afafka hore ee xarunta netanyahu وحين دلبنا يان إنو حلك اسك عزيلو إيجاو كو إيه ديجي إنو مسؤول كأها كا فشل كي عيدن كحوق الدلك كو قبصدين إسكا عابنت فلسطينين تا خار ميد أهي داد كاسي أيا شيء إن تنياهو أو سيها يحكم كا. أي قطر كتهي داد كا كنول قده يهودا وحا آينا بنيان إن رئيس الوزارة هو إسعزيلو إيجاو كو بنام بحيا أففك هوري إيه فضلا دبقو داور كيني هوري إيه عالن ميديا wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa wasiir ka tirsan yahuudda ayaa sheegay in bamka nukleer-kan lagu dhufto marinka kase islamarkaasina mar qura lasoo afjaro dukum daakum laga dhigo ra-iisul wasaaraha yahuudda iyo wasiirka difaac ayaa afka furtay islamarkaasina sheegay in wasiirka waxa uu ku hadlay aysan ahayn mid sax ah shaqadiina laga joojiyey afhayeenka alqasam abu cubayda ayaa sheegay labaatan iyo afar taangi in ay gubeen xasuuq baan ayaa loo geysanayaa marinka kasa ciidamada duulaanka ah ee gumaystaha ah wasiir ka tirsan xukuumadda yahuudda laguna magacaabo aliyahu ayaa sheegay in bamka nucleerk lagu tuuro gesa ay tahay xal macquul ahi isagoo intaasi in ku daray in marinka kasa uusan ku sii nagaan karin dhulweynahaasi dushiisa israa'iilna ay tahay in ay dib u dejiso waxa uu arkay dagaalku uu qarash ku leeyahay kuwa uu ku tilmaamay inay afduubteen israa'iiliyiinta iska caabinta falistiiniinta isagoo ka jawaabayay su'aalo ku saabsan waraysi uu siiyey idaacadda kolberema maxalli ah waxa uu yidhi waa in gasa lagu doqeeyo bamka nuklerka aliyahu wuxuu ku jawaabay tani waa mid ka mid ahi fursadaha iminka jira sida uu sheegay wargeyska israa'iil tudhay waxa uu intaasi ku daray waa in xamaas ay dawarsadaan in kuwii laqafaashay loo soo celiyo maxaa loo qafaashay oo ay halleeyeen israa'iiliinta ayuu yidhi dagaalka waxaa ku baxayo qiimo aad u sarrayso maxaa nafta dadka lakafaashay ugu qaalisan tahay nafta askarta waxa uu yidhi waxaan ku taamayaa inaan u soo noqdo sidii ay yahuudda degaameynta ugu samayn lahaayeen marinka kasa oo aan aadno anigoo kibir leh amaba aad u kibran inaan booqasho ku taga halkaasi ayuu yidhi marka laga hadlayo muwaadiniinta falistiniinta wasiirku wuxuu leeyahay u oggolow inay aadaan airelan ama lama degaanka meel kasta ahi oo u oggolow daanyeerka gesa inay qaataan howsha xalinta dhibaatada laftooda ayuu yidhi هذا لذان إلياه وحا أي دليان جواب عرى الله إسرائيل سيدا او يري ريس الوزار هذا الكاسي إريد وزير كإلياه هو أي كغو حقيقة وحانا وإنتا كود إسرائيل إي كيهود وحاء يهود وحا أي أرقمان سي وافقسان هيرار كا أغو سرية إي شرعيق عالميقاهي سيدا أي أغو هرتاقان وحيا لسو غارتا عيد آن كلوغ لهين داقالة دا حل كاسي كا سعودة أيو يري جنا اللبي إسرائيل آيا سيدو كلا إن رئيس الوزارة أو وزير إلياهو كا جوجيه كولمدي دولد إلا أمر دمبي dhanka kale hogaamiyaha mucaaradka lavid ayaa ku baaqay in eliyahu laga ceydhiyo xukuumadda isaga oo ku sifeeyey hadal naxdin leh oo waali ah oo ka soo baxay wasiir aan mas-uul lahayn joogitaanka kooxaha xagjirka ah ee dowladda waxay ina gelinaysaa khatar weyn ayuu yidhi dhankiisa wasiirka difaaca galante ayaa sidoo kale sheegay in hadalka wasiirka eliyahu ay yihiin kuwo aan mas-uul ahayn ayna wanaagsan tahay inuusan ka mid ahayn kuwa mas-uulka ka ah ammaanka yahuudda iyadoo ay ka jawaabayaan bayaankiisa qoysaska maxaabiista israa'eil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen inuu yahay hadal naxdin leh sida uu qoray wargeyska israa'eil tudhay si kastaba ha ahaatae wasiirkani wux uu aaminsan yahay in gebi ahaanba labada milyan ee bar ee ku nool marinka kasa in hubka nuklieerk lagu dhufto dukum daakumna laga dhigo dhinaca kale alkhasaam waxaan waqooyi gasa ku dilnay shan askari oo israa'iiliyiin ah gaadiid badanna waa ka gubnay guutada al kasam ee garabka military ee dhaqdhaqaaqiska caabinta islaamiga ee xamaas ayaa ku dhawaaqday inay shan askari ku dileen iska hor imaadyo ka dhacay waqooyi galbeed ee marinka kasa guutada ayaa ku sheegtay hadal kooban oo ay soo dhigtay telegramka mujaahidiinta alkasam ayaa weerar ku qaaday ciidan ku sugnaa dhismo ku yaalla waqooyi galbeed ee marinka kasa waxay ku dagaalameen qoryaha darandooriga u dhaca iyo bambaanooyinka waxayna weerar ku dileen shan askari oo ka mid ah gumaystaha القسم وحي أنت سكو درتينا بربوريان لبقاري و سهيوني داي ليهين او قدها او تل الحاوغن تا لدى الياسين بقل إيشان شن وحاكالي او اي tankii yahuud ahay gudaha u galay koonfurta galbeed ee alxaawa isaga oo la socday gantaal la hagayo dhankiisa afhayeenka alkhasam garabka militari ee dhaqdhaqaaqiska caabinta xamaas abu cubayd ayaa sheegay in guutooyinka ay burburyeen labaatan iyo afar gaadiidka dagaalka israa'el isagoo carabka ku adkeeyey dagaalyahanadooda waxay sii wadaan inay gadaashooda ka dambeeyaan ciidamada cadowga ahi islamarkaasina meel kasta ay ku baabiiyaan abuu cubeyd ayaa intaa ku daray in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay guudooyinka alqasam ay keeneen madaafiic alyaasiin ahi oo ay la beegsadaan ciidamada go-doominta ku hayo marinka khasa mujaahidiinta waxa ay ka dagaalamayaan safafka hore ee cadowga ee waqooyi galbeed iyo koonfurta magaalada kasa ayuu yidhi afhaayeenka ciidamada alqasam waxa uu sheegay in ay ku jiraan dagaal aan loo sinnayn balse lagu baran doono caalamka taariikhda lagu weerari doono isagoo intaa ku daray dadkeena waxaa lagu hayaa dabargooyn joogto ahi oo ay wadaan cadowga dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka